erkeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe xarunta dawlad goboleedka Puntland waxaana markaasi uu maamulka dawlad goboleedka Puntland kala hadlaya sidii doorashada halkaasi dhawaan ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid si cadaalad ah oo xaq ah u dhacda. wariyaha Soomaaliya channel uga soo warama magaalada Garowe Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkan halka inooga soo diray. waftiga uu hogaaminayay danjiraha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo maanta duhurkii Garowe soo gaaray ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo golihiisa wasiirada. madaxweyne Faroole iyo ambassador Nicholas Kay oo warbaahinta la hadlay shirkooda kadib ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hadalka ku horeeyay ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada soo socota ee Puntland. wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya doorashada soo socota ee Puntland inay u dhacdo si nabadgelyo iyo xorriyad ah. ammaanka sidaan hore u sheegnay dawladda ayaa ballan qaadaysa cid la takooraya ma jirto cid laga qaadaya waxay iyadu xaq u leedahay ma jirto mas'uuliyadda dawladda leh wixii xadgudub ku ah amnigana cid laga aqbalaya ma jirto laakiin ciddii doonaysa si gaar ah in amnigooda loo ilaaliyo oo ilaalinayna meelaha ka imaanayeen meel ka baxsan ka tahay ka degaan dawladda soo kaxaynayso keenaysa magaalada ammaanka inaan xajisano oo aan ku kalsoonahay waxaan aaminsanahay inuu aad iyo aad uga fiican yahay marka hore ay dhici jireen doorashooyinka inuu uga fiican yahay mas'uuliyaddaas dawladda qaali karo sida u qaaday shirka ka horeeyay arrintaas aan u xaqiijinay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay wax dhibaato ma jirayaan haddii doorashada ay dhacdo aan ku guulaysano ragayaga xagga maamulka tartamayaana nidaamka dimuqraadiyadda habaqada dib aan u soo celinaynaa waana wadaynaa haddii ilaahay idmo dawladii hoos u soo horeeyaan كل أسد برمّا كان حلّي تيهور شروع دي دورشوين كأردن الأحزاب كل وان حلّي لكن عندي كل الغسيلين حزب الفرح حزاب وأفريقيا هذا ما أفريقيا تاس لما هذا ما عندك شيء جيا تاس واحد رجيني إن سافو كسورة عن غرب المدوبي danjira Kay ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Puntland ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ahaa in doorashadu u dhacdo hab nabadgelyo iyo inay xorriyad helaan shaqaynta la tartamayo iyo warbaahintu. madaxweynuhu waxa uu siiyay warbixin tilmaamaysa sida ay uga go'an tahay in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah oo xor ah sidoo kale in musharaxiintu ay ololahooda u helaan fursad sidoo kale in musharaxiintu ay helaan xorriyad ay ololahooda ku fishadaan Puntland oo dhan saxaafaduna ay si xor ah u gudan doonto shaqadooda iyadoo oo musharaxiintu ay xiriir toos la yeelan karaan warbaahinta. wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayay noqonaysaa booqashadan midii labaad ee uu ku yimaado Garowe waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku sii sugnaado Puntland kulamana la qaato isimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Maxamed Saciid Somali Channel Garowe. erkeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe xarunta dawlad goboleedka Puntland waxaana markaasi uu maamulka dawlad goboleedka Puntland kala hadlaya sidii doorashada halkaasi dhawaan ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid si cadaalad ah oo xaq ah u dhacda. wariyaha Soomaaliya channel uga soo warama magaalada Garowe Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkan halka inooga soo diray. waftiga uu hogaaminayay danjiraha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo maanta duhurkii Garowe soo gaaray ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo golihiisa wasiirada.
madaxweyne Faroole iyo ambassador Nicholas Kay oo warbaahinta la hadlay shirkooda kadib ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hadalka ku horeeyay ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada soo socota ee Puntland. wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya